shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlada hirshabeelle iyo isku xirka ah dadaalada xasilinta oo afartii cishaeynu soo dhaafna ka socday magaalada johar ayaa lasoo gabagabeeyey munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha dowlada hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka mudane yuusuf axmed hagar dabageed xubno katirsan labada gole ee baarlamaanka hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyn guddoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe axmed meyre makaraan iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan cabdulaahi safuro oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyay shirkan madaxweyne cali cabdulaahi guudlaabe aidiolajiyadda iyo hogaamiinta istraatiijiyadii lagu saaray nimankii khawaarijta ahaa ee ceelasha iyo guryaha iyo dumarka iyo ganacsatada naga baabiiyey markuu ka bilaabay meesha leead bulaberde dhammaan uu ku maray e ilaa iyo degmada matabaan hishabeelle intaaan maaragtay aniga aan kawarqabno waxay naqatay marka xaalad aad iyo aad iyo soo jiidasha weyn leh oo hirshabeelle maqaamkeeda gaarsiisay meel wanaagsan xildhiwaan fiori wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee hirshabelle cabdiraxmaan daahir guuro ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay meel aan xafiiskeeda la dhisaynin caawa maleh hala ogaada gudaasha degmooyinka anaa ballan qaaday waxaana ballantaas ka haystaa cid kastooo hirshabeele taageero ah in guddoomiye kasta xafiiskiis la sameeyo u qiimo weyn ayay iga dhigan tahay in ma meeshii deegaan doorashadeeda ahayd ee hirshabeelle in ay gaarto horumarkan madaxweyne ku-xigeenka hirshabeele yuusuf axmed xagar dabaged ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in kooxda al-shabaab ay ka xureyn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin hirshabeelle inter xudubaal unahay laakiin khawaarijinana la jeclaa kara inaan ognahay qola rabtay iyo deegaan <laughs> laga rabaa inuna jiranaan ognahay ugu dambee madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali guudlaaw xuseen oo soo xiray munaasabadani ayaa bulshada reer hirshabeelle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowlad dhiska iyo difaaca dalka kana qeyb qaataa midnimada ummadda reer hirshabeelle ka naqdo gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa sucadoonyaa inta geed ka mid a deegaanadayna ay ku jiraan wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka xoogii xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa nafya maalna waa huraynaa adii ilahay raalli ka noqdo sidaasay tahay dagaalkaas labada sane qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynaa dawlad dhiski golihi deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday laba degmo ka mid aha la dhisay ifraax muuse ربعين تشابه لي جوهر انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بايتس بير سكن أي نلاس سعودان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو دقيقة أو أه كو هذا